inta kale way harado waa gaar gaar saar bin ku jiraa meereen dhawaan laga soo qabanay way baanta marka dowlad ahaan wax noo bariyo Rasiya inaan wax walba biyaha ka hormarinno biya qabanno biyaha cirka waa qodob waa ogyahay qolada hawsha wada dadkana waa ogeysiinay ka labaad waxaan ku tali lahaa in xoogga la saaro in maskaxda seen u fikirin attitude-ka wax laga bedelo oo kulli qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale iladaada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku ag tahay dhallinyarada in loo bedelo in xagga badda aynu guuri karno maadaama cimilo isbedeshay dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo oo dadkan oo hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan inaanu arrintaa maskaxda loo jeedinina waa soo jeedina tasdexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doonan layrka si kasta aynu u marayno haddaynu kan ethoobiya ay ka iberiyaan afrika oo dhan qaybteena ka qaadanayno haddaynu ka dabaysha dhalin karayno ka cadceeda waxaynu u baahanahay inaynu helo layr jaban layr la-aan ama erarti la-aanna meer gaarimayno anu saddexdaasa una lahaa dushaha laga ilaaliyo sidoo kale waa nabad galbeed baan ka imid barwaaqay ku jireen roob badan badan bay heleen nabadaa gobol oo iyaga ku kooban oo sidaana u dhafo hargeysa badankiisa aan usoo gaarin waa beerihii aada bay u qodeen way ku tala galeen dadkana markay roobka iyo nimcada helaan dadkii xoolo bay faraxsan yihiin maxaa dhirtaa qusliso meesha oo lagu ladaa nabadda way ahaayeen intaasina waa iga war aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan ka rajaynayaa in qolooyinka baanalada soo saari doonaan wax ku ool qodobka ugu dambeeya waxa weeye halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa ay waaheen way soo dhigtay miisaaniyadeeduna waxay ka muuqataa marwa websiteka iyana waa bannaanyaal dalkana waxaa yidhi dalku waa free market oo dhaqaalaha shacbiga ahaya iyo baacmushtarka shirkadaha waaweyn iyo baacmushtarkana waxaa laga rabaa ilaa waa hati qaran waxayana iyagana inay waxoodu taransi baaras noqoto siday u shaqeeyaan siday wax u shaqo geliyaan waxay macaashaan waxay dalka marayaan iyagana waa nala ogaadaa inay u qarsoonaanaysaa banaanka u soo dhigaan saan usula jaan qaadna aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaam.